hoggaanka ugu sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan galmudug ayaa shacabka deegaanada hoostaga degmada Baxdo u sheegay inay u diyaar garoobaan gulufka colaadeen ee la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga Shishiq Shurufle, Marsamaaga iyo deegaano kale oo ka mid ah meelaha howlgallada ay u tageen mas-uuliyiintan kala duwan. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada hoostaga degmada Baxdo ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka Gaashaandhigga ka dalbaday in lagu garab siiyo dagaal. "Annagu diyaar baan u nahay inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna aan dadka ka difaacanno argagixisada oo dhagarqabayaasha ah. Intaasaan rabnaa in nala ka garab siiyo, nala ku dhaqaajiyo annagoo dalaqoontii leh, hoggaankii leh. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa, dowladda waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay idinkiisa waxay haystaan meelihii ay dadka ka aruursadeen, ka soo qaxay dadku magaalooyinkii, maalkaygii, xoolihii waa ku dhex jiraan. In nala kala saaro." Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa tilmaamay inay garab istaagi doonaan cid walba oo ka qayb noqonaysa gulufka socda. "Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan halkan aan idinkugu nimaado maantay. Taa markaan intaa uga gudbo waxaan aad iyo aad uga xunnahay awalan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan Maarsamange iyo deegaanada ku xeeran ku sugnaa. Nimanka argagixisadaha arxanlaawayaasha waa ay dhibaateeyeen naftoodii iyo maalkoodii. In ciidanka qaranku idin la garab istaago, idin hor kaco, idin dhinac kaco. Wax allaale iyo wixii taakulayna ee uu awoodi karo ee gacanta qaranka ku jirtana ma idinka maqnaa doonto, mana la idinka dibdhiga doono idinka Ilaahay." Abshir Cabdi Abshir Ciise, warbaahinta City. "Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya."